waxay go'aansadeen in ay maanta kalsoonidii Yuusuf Xasan Mursal oo ah gudoomiyaha xisbiga amniga iyo cadaaladda Soomaaliya ayaa sheegay in loo diiday sameynta shahaadada xisbiga ilaa uu xisbiga kala yimaado xarunta nabad sugidda qaranka warqad cadeynaysa habdhaqanka xisbiga waxaana dhinaca kale uu sheegay inay kalsoonidii ay kala laabteen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka xisbiga amniga iyo cadaaladda wuxuu war saxaafadeedkan ku caddaynayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha 6-aad 2020 inuu kalsoonidii kala noqday guddiga la magac baxay guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka isla markaana aan joojinay wada shaqayntii soo dhex martay xisbiga amniga iyo cadaaladda iyo guddiga muddadii 7 bilood ahayd kadib markii ay ku sifoobeen kuna caddaatay inuusan madax bannaanayn dhexdhexaadna ahayn isagoo si toos ah ugu milmay laanta fulinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya 6-dii bishii Abriil waxaa dhacday in aniga iyo xubno ka mid ah guddiga iyaga fulinta ay ku casuumaan ama loogu yeero xafiiska guddiga doorashooyinka ee magaalada Muqdisho waxayna noo sheegeen in aan u baahannahay in warqad aan kala nimaadno xafiisyada NISA iyo xafiiska CID-da taasoo laga wado waxaa loo yaqaano Certificate of Good Conduct ama warqadda habdhaqanka wanaagsan taasoo ah mid gayru sharci ah oo aanan xaq u lahayn xisbi kale oo Soomaaliyeed oo la diiwaan geliyay oo la weydiiyeyna aan jirin shirkan jaraa'id ee xisbiga amniga iyo cadaaladda ay ku qabteen muqdisho ayaa imaanaya xilli ay soo baxayaan eedeymo la xiriira habdhaqanka guddiga doorashooyinka oo ka imaanayay qaybo ka mid ah xisbiyada dalka Muniir Muuse Bujeeti Muniir Kaskey raadiyaha iyo telefishinka City Muqdisho